مايرك مجالد قبلي أيها كقيب قلي ترتن عيارات كبد عقتها أو كقب سمي قرون كم هو فارح مجالد قبلي وحن برنامج كان سيد تشير أوفلي سيد دولة وسيد دك مجالد قبلي هي هاي دا سيف تشيلدرن هي ولي بو سعرته وحبر الشدة هي ساينس كا برنامج كان أيها قيب كا هنان كل جودي هي قلين يرد أن يرد قبل كا سيلو قبد بادية تهريب تأي مخدرات كا دكسيدا الشيخ محمد ورسما أي دكسي نيو قبلي أيها صوبان دك عيار أدو قيمة بدن أو أي تشايستين تاجريا شكرون كقصونا مايرك magaalada gabeelay isagoo fulinaya qorshaha xukuumadda ay hindan yarada loo yagleelo shaqo abuur iyo hanaanka ciyaaraha wuxuu waqti siinaya dhalintaasi looga baajiyo balwadaha looguna jiheeyo shaqooyinka qaranka iyo dhismaha jirka mayrk magaalada gabeelay maxamed amiin umar abdi oo garoonka mo farax kula hadlay ciyaaryahanada iyo guud ahaan ba dhalintii ka soo qayb gashay madasha wuxuu iftiiminaya ajendayaasha u yaala dawladda hoose wuxuuna ixtiraam siinaya dhalinyarada mayrka ayaa door shariif oo muqdisho ka qaadanaya in dhalinyarada loo alfo shaqooyin iyo mustaqbal wanaagsan waxaana tilmaamaya inay ka go'an tahay ka maamulahan in muhiimadda koobaad la siiyo dhalinta fursadana loogu abuuro si kartidooda loo mideeyo wuxuuna yiri halkan maanta waxaan ku soo gabagabeynaa garoonka Mo Farax Stadium koobka halka maalinaha ee loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciyaartoyada ardayda ah sida hore looga dhawaajiyay maanta gelinkii hore waxa qabsoomay tartan aqooneed lagu dhiirigelinayo iskuulada dawliga ah ee magaalada dhexdeeda ku yaala Tusbaxle iyo Gabeelay iyo Sheekh Maxamed Arsamo aad baan u hambalyeynaa runtii iskuulka Sheekh Maxamed Arsamo oo tartan aqooneed ka ardaydu isku guuleysatay iyo labada iskuul ee kala waxaan ku hambalyeynaa guusha Sheekh Maxamed Arsamo labada iskuul ee kalena dadaalkay muujiyeen iyo sida farshaxan kale ee tartankaas u dhacay ayaan runtii aad iyo aad ugu hambalyeynaa waxaan sidoo kale u hambalyeynaa tartankan maanta ee kubadda cagta ahaa oo ay koobkii qaadeen dugsiga New Gabeelay iyagana waxaan leenahay hambalyo hambalyo aad bay u dadaaleen ciyaar qurux badan oo xirfadi ku dheehatay bay soo bandhigeen intaa marka laga yimaado waxaan maamul ahaan u mahadcelinaynaa hay'adda Save the Children oo runtii mashruucan uu la xidhiidho mashruuca ay gobolka nagala wadaan qaybta waxbarashada hoose dhexe ee la yiraahdo horumarinta cilmiga aad baan hay'adda ugu mahadcelinaynaa mashaariic kale oo waxbaan caafimaadka runtii la xidhiidho hay'addu nagala shaqeyso gobolka uu jiraan mashruucii uu gunaanadkiisii yahay maanta barnaamijyadan oo isku lamaanay la soo bandhigay runtii aad iyo aad baan hay'adda ugu mahadcelinaynaa wasaaradda waxbarashada doorka ka qaadatay aad baan ugu mahadcelinaynaa maamulahan mar walba diyaar baan u nahay in la dhiirigeliyo waxbarashada dawliga waxbarashada dawligi wax weyn waa tan wada leeyahay weyn marka in la barbar istaago ardayda oo aqoontooda iyo xirfadooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda runtii la dhiso aad iyo aad way naga qaban tahay waanu barbar joognaa insha Allahu ta'ala labada iskuul labada tartan ku kala guuleysteen waxaan leenahay hambalyo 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 assalaamu alaykum wa jaafar awl hareeri shabakada wararka ay gabeelay.net